waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International waxaa ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee xukuumadiisa xildhibaano iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo tubnaa wadooyinka hareerahooda. Waftigan uu madaxweynuhu hoggaaminayay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii uu soo gaaray qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland. waxaana faahfaahin ka bixiyay wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliland ee maanta dalka dib ugu soo laabtay wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee Soomaaliland Cabdillaahi Maxamed Daahir Cakuse, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa safarka uu madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayay ay ku mareen waddanka Imaaraadka Carabta iyo carriga Ingiriiska. Qaybtiisa hore muhiimka ah waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ogtihiin inuu baryahan inoo socdaan hawlo maalgelineed iyo mashaariic horumarineed oo labada dal ay iska kaashanayaan oo tii hore ay dhammaatay mashruucii ahaa dekedda Berbera iyo DP World. waxaa imikara bilaabmay wadahadallo kuwaasi la mid ah oo weliba ka qara weyn. Wadahadalladaasi oo sidii tii hore iyadana aynu doonayno inuu dalkeennu gacansaar kala yeesho waddanka Imaaraadka Carabta dhinaca ciidamada iyo dhinaca maalgashiga kale ee tirada badan ee la xidhiidhi doona intaba. Dalkeenna horumarkiisu waxa uu ku xidhan yahay sida aynu wax ugala soo baxno iyo sida aynu u kasabno aqoonta aynu wax kula soo baxayno. Taasina waxay u baahan tahay inay yeelato tol ka caawiya oo ah dowlado iyo shirkado iskaashi inagala yeesha dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wafdiga qaybtiisa kale waxay ahayd safarka Ingiriiska, kaasoo ujeedadiisa inta ugu badani ay ahayd maadaama ay nagu soo fool leeyihiin kaambiyinadii doorashooyinku, maadaama la gelayo jawi doorasho xisbiga kulmiye oo aa ogtiin inuu cudud ballaadhan iyo tiirar adag ku lahaa qurbaha in boodhka laga tumo oo laga wada hadlo oo dadkii la dhiiri geliyo oo dib maxaan idhaahdaa uu kulmiye isugu diyaariyo dhinaca dhaqaalaha oo dhaqaalaha maadaama uu xisbi yahay oo dhaqaalaha xubnaha xisbigu ay keenaan uu ku dagaal geli doono in boodhka laga tumo ayay ahayd. Waxaanu la soo kulannay wax la yaab leh, waxaanu la soo kulannay kulmiye oo sidii aa ka maqlay arkayseen shaashadaha iyo websaydyada iyo facebookyada ama guud ahaanba media kala socoteen, kulmiye oo cududdiisii hore jirto oo cudud labaadna ku biirtay oo quwaddiisu ay annagana farxad gelisay. Qadir Maxamed oo Xasan, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.